أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني ونكسن ملك ستاتشوكتان. إن شاء الله مقالك وحن كشرح دونا حساسية دا أمسي وحا أي تهي حساسية دا وحا السبب كرا أمكاني كرا وحيابها سيدا قاركا أوكي حساسية دا إيو اللي بداوين كلو استعمال حساسية دا إيكو حبون. marka hore hadii aynu qeexno xasaasiyadu waxay tahay ama sawaa maxay xasaasiyada. xasaasiyadu waa marka difaaca jirkeena uu weerar ku qaado waxyaabaha jirka soo galaya ee banaanka uga imaanaya. marka falgalkaas baa waxa loo yaqaan xasaasiyad. sida caadiga ah habdiska difaaca jirkeena ee loo yaqaan immune system wuxuu noo qabtaa inuu naga difaaco ama naga caawiyo waxyaabaha jirka soo weeraraya ee banaanka uga imaanaya. waxyaabahaas marka jirka soo weeraraya waxa loo yaqaan antigen. waxaana ka mid noqon kara bakteeriyada ama fayraska iyo wixii la mid ah. marka xaaladda hadda aynu ka hadlayno ee loo yaqaan xasaasiyadda ama allergy-ga waa marka uu khalkhal ku yimaado habdhiska difaaca jirkeena. mararka qaar waxaa dhici karta waxyaabo caadi ah inuu jirkeena u qaato inay yihiin wax jirka soo weeraray. tusaale ahaan qofka hadii uu cuno markaasi cunno uu ku qabo xasaasiyad ama allergy uu isticmaalo cunadaasi markay jirka gasho habdhiska difaaca jirkeena wuxuu u qaadanayaa ama u maleynayaa waxaan jirka soo galay inay yihiin wax jirka soo weeraraya oo markaasi difaaca jirka la dagaalamayo. meeshaasi waxaa ka dhacaya markaasi dagaal. falgalka marka meeshaasi ka dhacay ayaa waxaa loo yaqaanaa reaction ama xasaasiyad. haddaba maxaa keeni kara ama maxaa sababi kara xasaasiyadda? marka hore xasaasiyadda cilmi baarayaashu waxay ku sheegeen inay tahay wax la xiriira hereditary ama wax family-ga la xiriiri kara oo qofka haddii family-giisa qof ka mid a xasaasiyad qabo isna waxay u badan tahay markaasi xasaasiyad uu qaadi karo ama ay markaasi la kulmi karo. haddaba dadku way ku kala duwan yihiin hadba waxyaabaha ku kiciya xasaasiyadda ama u keeni kara inay qaadaan xasaasiyad. marka koowaad waxyaabaha xasaasiyadda dadka ku kicin kara waxaa ka mid a daawooyinka qaar sida daawooyinka la dhaho antibiotics-ka ama qalajiyaasha, gaar ahaan daawada loo yaqaano penicillin ee loo isticmaalo in lagu daweeyo caabuqyada. marka dadka qaar ayaa waxay xasaasiyad ku qabaan oo jirkooda uu allergy ku qabaa daawooyinka qaar noocay rafto markaasi ha noqoto daawada. laakiin waxaa ugu caansan daawooyinka noocyada loo yaqaano antibiotics-ka ama qalajiyaasha. sidoo kale dadka qaar ayaa waxay ku qabaan xasaasiyad ama allergy cunooyinka, gaar ahaan cunooyinka caanaha, looska, kunta, malayga iyo qaar kale. marka dadka qaar waxaa dhici karta in ay cunooyinkaasi markay isticmaalaan ay la kulmayaan in markaasi jirkoodu isbedelay ama markaasi xasaasiyad ay ka qaadaan. sidoo kale dadka qaar waxaa ku kicin kara xasaasiyadda ama u keeni kara waxyaabaha markaasi carafta leh ama soo carfaya sida barafuunada, saabuunada qaar, catarada qaar baa u keeni kara, iyo wax kastoo markaasi caraf leh ama udgoon leh. sidoo kale dadka qaar waxaa u keeni kara xasaasiyadda ama allergy-ga qaniinyada kaneecada ama markaasi cayayaanka kale sida caarada oo kale. dadka qaar waxaa u keena xasaasiyadda boorka ama busta oo kale, oo meelaha busta ama ciidda ay ku badan tahay oo kale way yacnii baa ku keenta inay markaasi qaadaan xasaasiyad. haddaba calaamadaha lagu garan karo qofka inuu qabo ama lagu ogaan karo qofka inuu qabo xasaasiyadda waxaa ka mid ah inuu qofku isku arko cuncun fara badan oo xagga jirka ah, haba u badnaadee indhaha iyo sanka. sidoo kale qofka inuu isku arko barar xagga indhaha ama lugaha ama furuuryaha ah ama waxa loo yaqaano afka qalaad angioedema. sidoo kale qofka inuu isku arko hindhiso fara badan, madax wareer, mararka qaar inay la socoto ama weheliso qofac. sidoo kale qofka inuu isku arko indhihiisa oo markaasi guduuta oo ilin kululna markaasi ka timaado, iyo weliba sidoo kale sanka oo ka yimaado markaasi diif. qoyinka loo isticmaalo xasaasiyadda waxaa loo yaqaanaa antihistamine drugs, waxayna hoos u dhigayaan shaqada habdhiska difaaca jirka. markii shaqada habdhiska difaaca jirka ay hoos loo dhigana waxaa hoos u dhigmaya unugyada difaaca jirka, sidaas darteedna qofka waxaa ka yaraanaya xasaasiyadda uu dareemayo. haddaba waxaa muhiima daawada inaadan iska qaadanin oo dhakhtarka markaas uu kuu soo qoro.
sidoo kale daawo oo kaliya xasaasiyadu kaaga ma tagayso waxa muhiim ah iyadana in aad ogaatid waxyaabaha xasaasiyadu kugu kicinaya si aad uga feejignaatid oo aadan u isticmaalin tusaale ahaan oo kale hadii aad tahay qof ay xasaasiyadu ku kicisa ukunta waa inaad ukunta iska joojisaa oo mar walba aad ka taxadirtaa aadan isticmaalin hadii aad tahay qof markaasi xasaasiyad ku qaba meelaha boorka iyo dhasta ama ciido kale inaad iyadana ka fogaatid waxaa jira dad xasaasiyadu ay ku kacdo ama xasaasiyaduba isku arka xilliyada isbedelada cimilada oo kale oo tusaale ahaan markii lagu jiro jawi kuleyla ah oo la gelayo jawi qaboobe ah amase markii lagu jiro xilli markaasi qabow ah oo la gelayo jawi kulul iyadana dadka qayb baa isku arka xasaasiyada ama xasaasiyaduba ay ku kacdaa haddaba sidee loo daaweyn karaa xasaasiyada marka hore waxaa muhiima qofka haduu isku arko inay xasaasiyad ku kacsan tahay inuusan daawo iska soo gadan oousan daawo iska isticmaalin sababta waxay keeni kartaa daawadaasi laftirkeeda inay dhibaato u keento waxaa muhiima qofka inuu u tago dhakhtar meesha uu joogo markaasi ugu dhow si uu dhakhtarka ula wadaago xasaasiyada uu dareemayo haddii ay jiraan waxyaabo ku kiciyay xasaasiyadaasi hadday noqon lahayd daawo hadday noqon lahayd cunto iyo hadday noqon lahayd waxyaabaha kale oo xasaasiyada markaasi kiciya kadib dhakhtarku wuxuu ku sheegi doonaa daawada kugu haboon ee loo isticmaali karo markaasi xasaasiyada ku haysa iyadoo dhakhtarku ku sharaxi doono qaabka loo isticmaalayo inta jeer oo maalinta isticmaalaysid muddada aad isticmaalaysid iyo weliba sidoo kale muddadaasi markay ku dhamaato in dhakhtarku uu ku dhihi doono inaad soo laabatid haddii daawadaas aad ka dareento wax isbedela iyo haddii kaleba si markaasi xaaladaada uu ula socdo muddadaasi kadib sida ay noqotay sidoo kale waxaa muhiima dhakhtarka markaasi inuu ku diro baaritaano xagga dhiigaga ah iyadoo markaasi la fiirinayo xasaasiyadan inaad qabtid iyo in kale sababtoo ah dadka qaar waxaa dhici karta iyagoona xasaasiyad qabin inay daawo iska qaataan ama waxyaaba xasaasiyada u egoo kale intay isku arkaan inay daawooyinka iska qaataan halkii maanta intaas aan kusoo gabagabeyneyna haddii aad ka faa'iiday la sii wadaag asxaabta una sii sheer kare haddii aad wax cusub tahay nagu soo biir waad ka faa'iidi doontaa dhammaan muuqaaladayna soo gudbino haddii aad horeyna la joogteen laagta nagu dhiirigeliyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu